واي بسم الله الرحمن الرحيم وحنا كجرنا عطب كي راديو اكتيفيتيغا عشر كمانتا نقاضينا نوا راديوشن ديتكتورز راديو اكتيف راديوشن وحا لغو اوغان كرا اما لغو دريم كرا قلب كلا دوني دو لاديك سليا قلب كاين كمدن مقاعدو دو شيك دونا هل كان وحنا نقو قرر راديو اكتيف راديوشن سعاع راديو اكتيف راديوشن اسكالا را كان بير ديتكتور وحا لغو دريم كرا با يوزن يدو الله استعمالي different instruments قلب كلا دون such as وحا كمدا اما سيدا photographic film miller da badger oo common detector radiation is codan inta badan lagu ogaado ama lagu dareemo ionization detector qalab la yiraahdo isna jira spark counter qalab la yiraahdo jira cloud chamber mid la yiraahdo isna jira scintillation detector ba isna jira mid isna aad caan u ah ba jira oo kugu caansan oo la yiraahdo geiger mahler tube ka marka radiation ka laga hadlayo iyo weliba radiation kale oo aan radioactive radiation baahayn oo loo adeegsada gm tube loo soo gaabiya oo geiger mahler tube waxa kale la yiraahdaa geiger mahler counter noo la yiraahdaa geiger mahler counter goob leaf electroscope ba isna kamida oo iyada loo isticmaalo alpha radiation kan lagu ogaado ama lagu dareemo qalabkan siyaabo kala duwan bay u shaqeeyaan qaarkood ionization ka charge in radiation kulli yahay bay detection ku sameeyaan dareemaan qaar waxay detection ku sameeyaan charge ka radiation kulli yahay marka siyaabo kala duwan bay u shaqeeyaan laakiin haddii la ilaaliyo weydiiyo tusaale ahaan qalabka kala duwan ama different instruments ka radiation detectors ka ah nuclear radiation ka lagu ogaado ama lagu dareemo wax ka sheeg kuwaasina sheegana photographic film ka ionization detector ka spark counter ka cloud chamber ka scintillation detector iyo geiger mahler tube ama geiger mahler counter gm tube noo loo soo gaabiya iyo gold leaf electroscope nuclear energy marka niraahno de waa iska macruuf waa tamarta ka timaada nucleuska radioactive elementska ama nucleuska radioactive atomska marka nuclear energy waa tamarta nuclear reaction ka soo baxda wax kale oo karnaa waa tamarta ka timaada radioactive atomka nucleuskiisa marka nuclear energy waxa weey marka uu dhaco nuclear reaction marka uu dhaco tamar baa soo baxda tamarta soo baxda la yiraahdaa nuclear energy casharka kan ku xigay ku dhigan doonaa sida nuclear energy-ga looga faa'iideysto ee loogu bedelo waliba tamar koronto taasoo wadamada horumaray intooda muxuu ahaayeen waaweyn ay isticmaalaan nuclear energy si ay tamar koronto uga samaystaan casharka dambe intaa ku arki doonaa nuclear energy tamarta nuclear energy-ga la yidhaahdo nucleuska ka soo baxda is energy waa tamar from ka soo baxda ama ka imanaysa nucleus buuda of radioactive atom atomka radioactive-ka buudisa iste energy waa tamarta from ka imanaysa nucleus buuda of radioactive atom atomka radioactive-ka nuclear energy iste energy sidoo kale waxay noqonaysaa tamarta release la soo daayo as a result sababtuna ay tahay natiijo ka dhalatay of nuclear reaction falgalka nuclear reaction kale dhaa waa tamar la soo daayo sababta loo soo daayna ay tahay natiijo ka dhalatay nuclear reaction dhacay macnaheedu waxa weeye marka nuclear reaction dhaco tamar baa soo baxda tamartaasa loo yaqaanaa nuclear energy waxaan markan eegi doonaa types of nuclear reaction nuclear reactionka casharo hore aan ku soo qaadanay nuclear reactionka casharo hore ayaan ku soo qaadanay casharada hore nuclear reactionka aan ku soo qaadanay waxaan ku soo baranay nuclear equationka iyo nuclear reactionka marka reactantis lana siiyo productkii wax kamida la yidhaahdo maxaa maqan sida loo soo saaro marka types of nuclear reactionka maanta dhiganaynaa waxa weeyaan nuclear reactionka in laba nooc oo waaweyn loo qaybiyo labada noocna waxa la kala yidhahdaa nuclear fusion reaction iyo nuclear fission reaction baa la kala yidhahdaa fusion iyo fission baa la kala yidhahdaa fusion reaction iyo fission reaction haddaba types of nuclear reaction there are waxa jira two main types of nuclear reaction laba nooc oo waaweyn oo nuclear reaction baa jira and they are waxaana kala yihiin nuclear fusion reaction iyo nuclear fission reaction waa fusion iyo fission fusionku waxa weeyaan ama nuclear fusion reactionku waa markii nuclei yaryar ay isku dhagaan ama ay isku darsamaan ama ay isku tagaan ee ay sameeyaan nucleus weyn markaasa la dhaa waa fusion fission reactionkuna waxa weeyaan markii nucleus weyni uu kala jabo ee nuclei yaryar uu kala jabo aan ku soo celiyo fusionku waxa weeyaan fusion de erega fuse bay ka timid fuseku waa isku dhegid marka fusionku waa isku dhegid waxay isku dhegayaan nuclei yaryar baa la isku darsamay isku dhegayaan nuclear yarar baa la isku burburinayaa la isku darayaa kadibna nucleus weyn baa samaysmaya fissionkuna waa kala jab oo fissionku isna muxuu noqonayaa fissionku isna waa splitting waa kala jab oo nucleus weyn baa kala jabaya kadibna muxuu kala jabayaa nuclear yaryaroo tii hore ka fudud ayuu kala jabayaa casharka kan ku xiga waxaan ku qaadan doonaa fusion reactionka iyo fission reactionka farqiga u dhexeeya
hadday tahay energyga la isticmaalay markuu dhacayo, hadday tahay nooca hubka ee nuclear weapon-ka ay kala noqdaan ama class of nuclear weapon-ka qayb kasta oo ka tirsan, hadday noqoto muxuu ahaaye productiska ama particles-ka ka soo baxa marka reaction-kaas uu dhaco. Laakiin imika definition-koodii hal example ba meesha inoo yaalla. Fusion reaction is the combination of two light nuclei. Waa isku darka la isku darayo laba nuclei oo fudfudud ama yaryar light oo wax fudfudud imka ila iskema. To form si ay u sameeyaan a heavier nucleus, nucleus weyn. Fusion reaction is the combination waa isku darka of two light nuclei la isku darayo laba nuclei oo yaryar to form a heavier nucleus si ay u sameeyaan buu weyn. Example-ki waxaa ka mid ah labada atom ee hydrogen baa la isku daraya, waa hydrogen 2 iyo hydrogen 3. waxaa soo baxaya helium iyo neutron iyo energy baa soo baxaya. Marka helium way ka weyn tahay hydrogen oo atomku marka leenay uu ka weyn yahay atomka hore, de mass numberka degi kartaa ila mass numberku waxa weeye waa masski atomka uu ka culusi oo laba proton iyo laba neutron ba helium ka koobantay, hydrogen-tana hal proton bay lahayd. Marka hydrogen iyo hydrogen waa isotopiska hydrogen, hydrogen 2 iyo hydrogen 3 waa isotopiska hydrogen. Labadaas isku darsamay helium baa soo baxay iyo neutron isna particle oo product ahaan u soo baxay iyo weliba energy. Nuclear fission reaction ku isagu muxuu noqonayaa? Nuclear fission reaction ku istay splitting waa kala jabka of a heavy nucleus buu weyn uu kala jabayo. Muxuu kala jabaya? Into nuclear buo with smaller masses, masses yar yar. The uranium ba neutron ba nuclear uranium ba hala sa kala neutron kiti na barium ni krypton ni energy so ba barium krypton wa nuclear ya ya marka la ba uranium wa ya tuni ba kena 93 no 56 no 36 ba kaya ni ba ba barium krypton wa barium krypton ku kiri ni ni nuclear sa ba ina uranium hakim ba sa ba kena 235 ya kena 1395 marka uu nuclear ku yaali Iran ayaa ku jira bixdii waxa soo baxay nuclear ee ku soo baxay qeybta ee kretna wax kala fadhil ka la soo wadaa energy marka fusion ku baa soo baxay nuclear ee nuclear ee ama qoray ee ku soo baxay oo buu weyn isaga ee fission ka soo baxay kala tanka nuclear ee ku kala tabay nuclear ee yar ama qoray ee yar asha ka kan kale oo ku faafay doona difference oo ay ee fission ka iyo nuclear fusion inagoo dhinacyo kale ممكن يجي هل داش عاش بس يسخن دارا ويجي يفرشون يفشل إن بايلا مثلا ديفرنس كودي ما داس هل كاين داس